ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta howlgallo ay kula dagaalamayeen waxyaabaha maanka duuriya waxay ka sameeyeen degmooyinka Yaaqshi iyo Kaaraan, waxaana howlgalkani hoggaaminayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qoroole, waxaana sidoo kale howlgalka ugu dambeyntii ku biiray guddoomiyaha gobolka Banaadir Anaduqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filisha. Howlgalka intuu socdaya waxaa lagu soo qabtay noocyada kala duwan waxyaabaha maanka duuriya oo ay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegeen in dhibaato ay ku tahay waxyaabahaasi bulshada Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaya howlgalkii ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo waxyaabaha ay ku soo qabqabteen. Waxaan rabnaa inaan warbixin idin ka siino howlgalkii aan maalmahan bogodnay ee la dagaalanka waxyaabaha maanduuriyaha ah. Qaybtiisa saddexaad ayaa maanta degmada Kaaraan waxay ka sameeyeen ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo qaybaha la dagaalanka argagixisada iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya guud ahaantood ayaa waxay ka howlgaleen degmada Kaaraan. Waxaana lagu soo qabtay waxyaabaha idin muuqda oo aan loo malaysan karin in magaalada Muqdisho dhaqan noocan uu ka jiro. Habaha ugu darnaadaane qamriga iyo cirbadaha la isku diro ee noocyadooda kala duwan, xashiishka, iyo wax walba oo dhaqankii iyo diintii bulshada Soomaaliyeed dhaamaya. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad u arka in lala diriro waxyaabaha ubadka Soomaaliyeed ee kura ee lagu dhibaateynaya, ayaa kaalimihii kala duwanaa ee howlgalka loo diyaariyey qaybtiisa saddexaad waxaa ku soo aaday degmada Kaaraan. Maantana waxaan ku soo qabanay ilaa iyo labatan oo xashiish iyo isugu jira qamri, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed dhalintoodii ay isticmaalayeen. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Anaduqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa uu digniin adag u diray dadka iibiya iyo sidoo kale kuwa isticmaala waxyaabaha maanka duuriya, isagoona sheegay in ciddii lagu arko waxyaabahaasi maanka duuriya oo isticmaalaya ma iibinaya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Runtii bulshada deegaankan cabashadooda ayaa si isdaba jooga noo soo gaaraysa in muddo ahba annagoo ka jawaabayna marka cabashada bulshada ayaan maalin dhaweyd shir ku qabanay Khamiistii dhaweyd xarunta degmada Kaaraan, aan ku sheegayno inaan la dagaalamayno waxyaabaha noocaana oo amni darrada keenaya. Runtii degmadan Kaaraan iyo degmooyin ka mid ah gobolka Banaadirba in muddo waxay la daalaa dhacayeen amni darro, taasoo ay sababtay daroogada faraha badan leh oo laga keeno dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Daroogadaas waxa ay isugu jirtaa kuwa halkan yaalla oo ah khamri noocyo kala duwan oo ah kuwa dibadda laga keeno, xashiish oo ah yacni maxaa la yidhaahdo kuwa ka baxa dalka, iyo kuwa la yidhaahdo shiishada oo ayagana dibadda laga keeno. Sidoo kale waxaa meesha ku jiray yacni calaq waxa la yidhaahdo oo ah khamri macmal ah oo la sameeyo oo warshado fara badan ay ku yaallaan magaalada Muqdisho meelo ka mid ah. Sidoo kale waxaa halkan yaalla oo waxyaabaha daroogada ah oo maanka duuriya oo maanta halkan lagu soo qabtay ka mid ah cirbadaha daroogada ah ee ay isku duraan da'yarta hadda joogta, kuwaasoo mustaqbal seejiyey runtii. Dhammaan daroogadaas ayaa ahayd xanuunka ugu weyn oo bulshada gobolka Banaadir ay la daalaa dhacayeen, gaar ahaan da'yarta, bulshada deegaanka, culimaadiinka iyo duqowda iyo mas-uuliyiinta kale gedisan ee bulshaduba cabashadooduna ay si isdaba jooga noo soo gaaraysa. Runtii waa sidii loo bilaabay howlgalkan uu socon doono insha allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan gobolka Banaadir, degmooyinkiisoo dhan iyo gobollada dhowdhow dalkaba in laga cirib tiro beeraha xashiishku ka baxo oo u badan labada shabeelle, ayaa iyagana ciidamada qalabka sida ay howlgal ka samayn doonaan mar dhow haddii aan leedmo beerahaasoo dab la qabadsiin doono biidni illahi tacaala. Waa kuwa lagu beero xashiishka. Waxaan soo gaarayaa warbixinno ah
beerihii qudaarta iyo mataqaanaa wax soo saarka dalagga beeraha uu ka bixi jiray qaar badan oo ka mid ah in loo beddelay xashiishka in lagu beero. Waxaa kaloo sahlanaatay daroogada nuucadeeda kala duwan oo in dibadda laga keeno meelo kala duwan ay kasoo degto. Waxaan uga digaynaa dadka yacni waxyaabaha faaxishaadka ah ka ganacsada iyo kuwa yacni iib keena iyo kuwa iibsadaba inay ka waantoobaan. Shalayeed markii sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed meel fagaaraha ay ku gubeen waxyaabaha maanka duuriya kadib howlgallo ay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Diljir, Muqdisho. Bishaaro macmiil, adeega akoonto akoon ee bankiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyay in bangiyada ay baahwadaagta yihiin bankiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Djibouti. Aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala bankiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aad u fahantid qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Tilaa wareejinti waxaan ku fudayay bankiga Salaam